حسين آذن عيق الدير او هرقيسو وريسي كسيي تيفيق السحن اياكا ورمي هالكا يمريان ترين تعودتكا يدورشوين كمريكان كا ويكو هردميان لابدا مشارح اي ترام يا بايدان ترام حكو يري داد كيسا ساعن لاي نغاشبان واينا نمالين تا مقراني ساعد دورشادا اي نسوبو حينو قفو لبو قريا كسوبا قفو لبو تاك بو قوبتو كبودو وعود بحين تا هالكا هالكا عضايو هالكا حسبي دموقراتيقنا او تلاتا كدوان او ليبو يري waxa jira xisbi waxa jira mata waqtiyan muhiisha corona virus hanuun badan ba jira social distancing ma kare karno kala fogaansho ma kale karno en saayn ugu tagno in cadaadis iyo ciriiri uu ka bilaabmo ka uga hortagno cadaadis iyo ciriiri uu ka bilaabmo goobaha waxbarasho en goobaha codbixinta dadku ku codayaan boosta boqolkiiba 57 ilaa 80 dadka u codayay dimuqraadigu boosta ku codayeen boqol iyo toban kun oo boqol iyo toban milyan oo qof ayaa booska ku codeeyay ugu yaraan 60 million ilaa 100 million inta u dhaxaysana waxay u codeeyeen iyagoo ma garanaysa meel jooga dibi taas waxay sameysay difference waxa loogu barutamayana waa dogto walaa 204 207 la yiraahdo electoral college vote ya ama 207 cod ee cod doorasho ee ma garanaysa madaxweynaha Mareykanka ku soo baxo doorashadu markaa waxay 204 konton iyo 214 ayaa hadda kala taagantahay dhinaca kale Xuseen Deer waxa uu ka hadlay waxa uu caalamku ka baran karo doorashooyinka Mareykanka doorashooyinka noocan waxaan ku baran karnaa horta deynaynu horta dimuqraadiyadu qiimaha leedahay ogaano anaa dimuqraadiyadu qof jacleysa anaa ahayn laakiin mabda' ummadu mabda' baa uu wadaadeega mabda' ummadu markay isku raacdo way ka mar dhalin kartaa Mareykanku maanta waxa weeye ninkii ugu milyaneersanay madaxweyne soo noqdo ayaa ma garanaysaa imika kursigiisa ciriiri ku jira lacagtu qiimo badan ma leh ya oo lacag ah Allah waxay ma taqaan hanti ya kursi ma goysatay way ku gaarsiin kartaa laakiin kugu ma hayn karto intaas oo bilyaneer oo u saaxiibo la yahay ayaan maanta ya aan kursiga ku hayn karin mabda'a aaminada dimuqraadiyadu inaad aaminto oo aad qofka mabda' ku raacdo ayaa horta lagama maarmaan waxaan ka baran karnaa in mabda'a dimuqraadiyadu intaynu u daadajino ila grassroots ka hoose aynu isku doorano mabda iyo aniga halkee bay dantu iigu jirtaa tuulada aan ka soo jeedo ama aan mataa ku dhashay maxaa u dana ya ma inaan reernimo ku doortaa u dana mise inaan mataa waxqabad ku doorto horta taynu ka baran karnaa waxa weeyeen in murashaxa markuu mataqaano slogan uu qaatay uu mataa campaignka uu ma garanaysaa ku jiro iyo markuu kursiga fadhiisa laba kale wax weeyi markuu mataqaano campaignka ku jiro wax walba uu qabtaa laakiin kursiga markuu ku fadhiiso wixii suurtagal ma xisaabto dad bulshadan la xisaabtamin marka reer Soomaaliland waxay ka baran karaan inaanu kobcino inaanu mataqaana ku dayno way naga weeyeen 250 sano in ka badan ayaa mataqaana nidaamka dimuqraadiga iyo doorashooyinka Mareykanka ee soo jireen aha laakiin sayniga qudheynu ma xumino mar hadii aynu mataqaana geeska Afrika dalalka ugu dimuqraadisanahay ya sidee doonaa inuu isku jiijiidan ugu dambeynta horta meel uu baa isugu yimaada taynu Mareykanka isaga midnahay waxa weeye sidii doonaha la isku dhaleeyay sidii doona iyadoo la leeyahay la kala tagay Mareykanka gobol gobol uu kala guuy doona ayuu meesha danta ku jirto la isku raaca ummada Soomaaliland waa saas marka dadka Soomaalida ay ku nool Mareykanka waxa weey Umar Superman telefishanka sahan Hargeysa.